haatana waxa la soo gaaray xilliga aan isugu gudbi lahayn wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha foos ciid ayaa maxamed axmed deysana ka wareysatay kulamadii ugu dambeeyay champions league ee sida kooxuhu isku arkeen sida horeba uu sheegtay champions league isku aadka biri ayo waddanka switzerland ka dhici doona markay anaga saacadda 12:00 GMT ay noo tahay laakiin waxa soo baxay sideed koox ayaa soo baxay waxaan la soconaa arsenal porto inay gol kulad uga soo adkaatay atletico madrid lafsa antida inay gol kulad uga soo adkaatay kooxdi talyaaniga inter milano waxa kale oo soo baxay barcelona oo napoli ka soo adkaatay iyo bayern munich iyo borussia dortmund si fiican psg uga adkaatay kaasoo labada gol ay dhaliyeen mid kamid ah sancho oo deen uga soo tagay kooxda manchester united oo u dhali iyo manchester city oo horyaalka champions league haysato iyo psg iyo real madrid oo ayadana ilaa 14 mar ku guuleysatay horyaalka yurub waxaase la ciyaari doonaa ciyaaraha isku aadka markii la sameeyay 19-ka 16-ka iyo 17-ka abril 2024 berri waxaa la sameyn doonaa semifinalka iyo finalka oo iswato ayaa la wada sameyn doonaa ilaa iyo laga gaaro finalka taasoo 1 juun oo ka dhici doono isbartiimada weyn ee Wembley way haydaysana hadalhaynta ugu badan ee Champions League ee maalmihii la soo dhaafay Arsenal ayay ahayd waxa laga yaabaa in sidoo kale Arsenal ay xoog saareyso ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska ee Premier League sidee isugu keeni doonta labada koob inay u wada tartamaan sida aan ognahay Arsenal sanadkan sidii hore way ka fiicantaa oo xitaa Premier League gool dhalinta ilaa 70 gool ayay dhaliyeen laakiin waxaan qabaa cabsida weyn ay ka qabaan waxay tahay hadii kooxa qaar lagu soo aadiyo sodni koo bisan ay la dheeli doonto kooxda City taasoo Premier League ay ku wada tartami doonaan waxa ku adkaan doonto in taas ay xakameeyaan laakiin waxaan qabaa hadii ay ka badbaado Real Madrid iyo Manchester City iyo Bayern Munich waxaan qabaa in ay horyaalka iyo Champions League ay u tartami doonto laakiin waxaan ognahay 14 sano kadib 2019 ayaa ugu dambeysay meeshan inay timaado Arsenal ciyaaryahanno koobanna way haysataa taas ayaa waxay ku qasbaysaa in labada tartanba aysan wada xamili karin laakiin waxaan qabaa haddii Real Madrid oo kale ama City oo kale lagu soo aadiyo xaalkooda aad iyo aad inuu adkaan doono waxa kale oo jira Arsenal sida aan la soconno inkastay laba tartan ay ku jirta haddana waxaan soo baxay in Ben White oo nambarka labaad ka dheelo inuu 4 sano heshiis oo u saxa kaasoo heshiiskaas gaari doono 2028 Ben White waxaan la soconaa inuu ka dheeli jiray ciyaaryahan difaaca dhexda ka dheelo laakiin loo dhaqaajiyay dhinaca miligta oo aad iyo aad u fiicnaad oo waxaan la soconaa labadii kubad Declan Rice iyo Kai Havertz ay kala dhaliyeen asiga inuu soo dhigay oo weerarkan aad iyo aad uga qayb qaato ciyaaryahankan waxaa laga yaabaa lafs antis in loo magacaabo qaranka Ingiriiska waxaan la soconaa in ciyaarihii qadar ka dhacay koobkii adduunka 2020-kii in 2022-kii in laga soo ceyriyey qadar laakiin hadda waxaan qabaa in dib loo celi doono sababtoo ah isbeddel weyn ayaa ku yimid xagga ciyaartiisa ugu dambeyn deysana marka aan Champions League iyo Arsenal ba xagga uga soo tagno tababaraha xulka England waxa uu ku dhawaaqayaa 23 ciyaartoy ah yaa ka mid noqon kara sida wararka waaweyn oo xiisaha leh waxay yihiin ciyaaryahan ku ciyaara kooxda Liverpool ee difaac uga dheela Gomez oo ilaa 4 sano ka maqnaa xulka Ingiriiska waxaa loo maleeyaa in ciyaaryahankaas la magacaabo sababaha ugu waaweynna waxay tahay waxaan la soconaa qaranka Ingiriisku ciyaaryahanno badan oo dhinacaha ka dheela difaaca ay dhaawac ugu wada maqan yihiin sida Reed James ka Chelsea joogo iyo ciyaaryahan kale Alexander Arnold oo Liverpool lafta antisa la joogo Trippier oo Newcastle joogo Binchel oo laftigiisa kooxdan Chelsea u ciyaara iyo Luke Shaw oo dhinaca bidixda ka dheela oo u ciyaara kooxda Manchester United ciyaaryahanadaas oo dhan inay dhaawacayn laakiin Gomez haddii aan fiirino Liverpool kaalin weyn ayuu ka qaatay oo waxaan la soconaa dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda difaac inuu ka dheela difaaca dhexdana laga ciyaarsiiyey ciyaar kalena laga ciyaarsiiyey difaaca dhexda ilaali oo dhexda uu ka ciyaaray marka 4 position ayuu ciyaaryahankan oo Gomez oo ka ciyaara waxaana qabaa in Southgate oo magacaabi doono waxaa kaloo jira goolhayaha laftigiisa Rangers u ciyaara Jack Butler oo laftigiisa 5 sano ugu dambeysa qaranka Ingiriiska 2018-kii ciyaarihii Rashi ugu dambeysa kaasoo loo maleeyay lafsaantiis in la magacaabo kadib markii goolhayihii Newcastle
نيك بوب او كذا وعيا يو رمز ديل اون لسو عنو لفتيس ارسنال ان كيت لقلي كاسي وحو ها محمد احمد ديسني او فوس حدوقو الرمايق وركو قدن بي عيارها يقوى وينايين ياري تابيودوس الليقا او هير في عان سوغاري